maalin wanaagsan kuna soo dhawaada daawadayaal wararka kooban ee telefishinka Somali Cable. Abdulqaadir Cumar Cabdulla ayaa idin waramaya qodobadeenna ugu waaweyna maanta waxaa ka mid ah: madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya oo ay weheliyaan wasiirro iyo xubno ka mid a maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa uu dhagax dhigay xarunta madxafka qaranka Soomaaliyeed oo qayb ka ah xarumaha qaranka ee ku burburay dagaaladii sokeeye iyo dhibaatooyinkii ka dhacay dalka Soomaaliya. munaasabadda kooban ee lagu dhagax dhigayay madxafka qaranka Soomaaliyeed waxaa kaloo ku sugnaa qaar ka mid a shaqaalaha rayidka iyo mas-uuliyiin kale. kadib dhagax dhigii madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ee xarunta madxafka qaranka Soomaaliyeed waxaa goobta warbaahinta kula hadlay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow oo u horeyn doona waxaa kaloo xigi doona wasiirka wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta xukuumadda Soomaaliya Cabdi Canshuur. ugu dambeyntii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sheegay in markaasi ay muhiim tahay in la soo celiyo xarumaha qaranka Soomaaliyeed ee ku burburay dagaaladii sokeeye ee ka dhacay dalka Soomaaliya. mar kale dhammaan degmooyinkii halkan ka soo qayb galay warta nabadda Xamarweyne Boondheere iyo waa bari iyo dhammaan bulshada kaleba waxaan idin leenaa waa mahadsan tihiin aad iyo aad ayaan kaga mahad celinaynaa ka soo qaybgalkiina. mudane madaxweyne, maanta waxaa sharaf inoo ah inaynu taagan nahay munaasabadii dhagax dhigga madxafka qaranka, madxafkaas oo muddo 30 sano ku dhawaad ah burbursanaa. mudane madaxweyne, madxafkan waxaa la dhisay 1987 nasiib darro annaga gacmaheena ku burburinay. madxafkan waxaa yeelay agaba taariikheed ku dhow 4,000 oo agab taariikheed ayaa yeelay halkan. waxaa nasiib wanaaga ah mudane madaxweyne inaynu maanta aynu dib ugu dhisanayno madxafkii qaranka barnaamijkii aad ku dhawaaqday isxilqaan oo ahaa isku tashi iyo in ummadda Soomaaliyeed dal dib ugu dhisaan iyagoo muwaadin kasta uu ku tartanayo maalkiisa ama muruqiisa ama maskaxdiisba qubaad intuu tabarahayo. mudane madaxweyne, maanta waa maalin taariikhi ah. waxaynu doonaynaa in madxafka dib u soo celinno. waxaan diyaarinay qorsho muujinayo bisha juun 2019 in halkan aad nooga daafuri doontid ama xaliga aad ka jabi doontid madxafkii qaranka oo dib loo soo nooleeyey agabkiisii loo soo dhammaystiray. agabkiisii loo soo dhammaystiray oo aan rajaynayno sidaan si aad iyo aad ugu qurux badan inuu noqdo. mudane madaxweyne, waxaa ka wada qayb qaadan doona barnaamijkan isxilqaan bulshada Soomaaliyeed, ganacsatada, wasaarada badan gobolka Banaadir oo aan rabo si gaar ah inaan ugu mahadcelin shaqaalaha rayidka iyo gobolka Banaadir ololihii nadaafadeed ee ka qaateen madxafkan markii dadka laga saaray. waxaan rabaa marka hore allah mahadis kale oo suurtageliyay inaan maanta hadda isugu imaano dhagax dhiggan iyo waxaa mahad leh dhalinyarada soo qabanqaabisay oo uu hurgood ka yahay gudoomiyaha isxilqaan oo halka dhala jooga iyo guud ahaan horwadeennada kale oo ka qayb gala maalin walbaba barnaamijkan ololaha isxilqaan. waxaan rabaa inaan mahadceliyo cid walba oo ka qayb gasha oo ku bixisa maalkooda ay ugu horeeyaan ganacsada Soomaaliyeed iyo qof walba oo qayb ka ah dhismaha dibudhiska dalkiisa. fakarkan isxilqaan wuxuu ka bilaawday dalkan waa dumine gacmaheena ku dumine siduu wasiirka sheegay, yaa dhisaaya, yaa mas-uuliyadda ka saaran tahay inuu dib dalkan usoo dhiso. ma waxaad aan sugaynaa gacmo shisheeye? ma waxaan sugaynaa dhaqaale shisheeye? ma waxaan sugaynaa ilaa aan dhaqaale helno inta dalkeenu saan burbursan yahay? mise annagaas ku tashana, annagaas xilqaana? fakarkaasi wuxuu dhalay ficil oo aan maanta halkan u joogno. ayaan dhaweyna aan u bilaawnay shaqada tiyaatarka. haddana hadduu ilaah yidhaahdo ku xujinayno laabeeriga, hadduu eebo yidhaahdo iyo meelo badan iyo xarumo badan oo dowladdu leedahay iyo jidad iyo cisbitaalo iyo iskuullo, hadduu ilaah yidhaahdo aan ku dhisanayno muruqeenna iyo maalkeenna aan ku dhisanayno. dalkan wuxuu ku dhismay
dalkaan wuxuu ku dhismay dhaqaale soomaaliyeed iyo midid badan oo la geliyey. Haddii aan doonayno inaan dib u dhisno dalkaan, intii iyo in ka badan inaan gelino weeye, maxaa yeelay burbur yaa dalkaan 30 sano iyo in ka badan miyuu ku soo jiray oo gacmaheena ku burinay. Macnaheedu maaha wax cusub inaan dhiseyno, wixii burburay yaan dib u dhiseynaa. Macnaheedu waxa weeye waa ka kharash badan tahay, waxa weeye waa ka efood badan tahay, waa ka juhdi badan tahay, waana ka dulqaad badan tahay. Saas darteed waxaan rabaa qof walba oo Soomaaliyeed gudaha iyo dibaddaba inaan ugu istaagno inaan dalkeena dib u soo dhisanno oo aan tusno caalamka Soomaali waxay ahaan jirtay iyo dalkan siduu u dhisnaa si ka wanaagsan inaan u dhisanno hadduu Ilaahay yiraahdo. dal walba dadkiisa dhista, annagana dalkeena waa kan, dal kale ma lihin. Annagaana dhisanayna insha allah haduu ilaah yiraahdo sidii hore ugu yaqaanay si ka qurux badan annagaa u dhisanayna haduu ilaah yiraahdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh. waa tahay daawadayaal weli waxaad la socotaan wararkii koobna ee telefishinka Somali Cable. Markana wasiirka arrimaha dastuurka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil ayaa waxa uu sheegay in 5 cutub ee ugu horreysa dastuurka lagu sameeyey dib u eegis, inta dhimanna dib u eegistooda lasoo gabagabaynayo bishan gudaheeda, taasoo ka dhigan in 75% dastuurka dib u eegis lagu sameeyey. waxa uuna rajo ka muujiyey in horraanta sanadkan 2019 la gabagabaynayo guud ahaanba dib u eegista farsamo ee dastuurka ku meelgaarka ah ee dalka. wasiirka ayaa hadalkan ka sheegay xilli uu ku sugnaa hoyiga ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo martiqaad u fidiyey guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka, guddiga labada aqal ee dib u eegista iyo la socodka arrimaha dastuurka iyo wasiirka arrimaha dastuurka. wasaaradda iyo labada guddi ee dastuurka, kan dib u eegista iyo kan la socodka iyo dib u eegista dastuurka oo labada aqal uu hogaaminayo mudane Cabdiqayib Diid, iyo guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka uu hogaaminayo mudane Afrax, iyo wasaaradda qadadan waxay qada shaqo ah anagu qadaynayna ayaan shaqana wadnay, oo shaqadan waxay ku saabsaneed inaan iswareysano ra-iisul wasaarahana inaan ka siino warbixin meesha ay marayso shaqada dib u eegista dastuurka. labada guddi waxay soo bandhigeen in ay soo gudbiyeen 5 cutub ugu horreysay, soo dhameeyeen 4 kalena ay dhammaystirayaan bishan gudaheeda. intaas hadday soo dhammaystiraan, inta hartay in yaray noqonaysaa oo xataa qodobadoodana ma badna. marka waxaan ku faraxsanahay in bishan ay soo dhammaan doonto 75% dib u eegista dastuurka dhinaca farsamada ah. dhinaca kale siyaasadana gooniya noogu socotaa. saad ogsoon tihiin bisha juun bay dhab waxaan kusoo gaarnay heshiis ah khayraad wadaaga iyo mid mataqaana hanaan doorasho federaal ah. hadda waxaa noo yaala oo sugaayo saxiixid sugaayo ama heshiis hanaan garsoor federaal ah iyo awood qaybsigi. usbuuca soo socona waxaan qabanaynaa shir weyn oo khubara isugu timaado oo laga hadlayo hanaan maaliyadeed oo federaal ah. waxaan hogaamin doonaa wasiirka maaliyadda, wasaaraddeedana iyo wasaaradda arrimaha gudaha labadaba way kala shaqayn doonaan. dabcan kuwaas haddaan soo dhammaystirno iyo 25 hartay hadday soo dhammaystirno, waxaan ku rajaweynahaa horraanta sanadka soo socdo inaan soo afjarnaa dib u eegista dastuurka. wararkii koobnaa ee telefishinka Soomaali Cable ayaad weli la socotaan daawadayaal. markaana gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya mudane Cabdi Xaanshi Cabdullaahi oo ku sugan magaalada Kismaayo ee xarunta ku meelgaarka ah ee maamulka Jubbaland ayaa waxa uu sheegay in guulo laga gaaray waxyaabihii ay ka tabanayeen maamul goboleedyada dalka ka jira, isla markaasina ay harsan tahay oo keliya in la soo afjaro. waxaa laga heshiiyey wixii dowlad goboleedyadu ay ka cabanayeen jiritaankeeda ayay ogolaadeen wasiirada. laakiin waxaa harsan afjaridii oo ah aan u arkayna annagu inay madaxda dowlad goboleedyada
iyo madaxda dowladda dhexe isaga yimaadaan oo laga heshiiyaa arrintan la isla meel dhigo oo la xaliyo. Taas marka waa arrinta aan hadda halkada nimid oo ah inaan kala idin weydiisanno oo ay tahay yacni bal qaabkii yacni loo kulmi lahaa ee wax loo falan lahaa ee loo sixi lahaa waxaa jira ee khaldan. Wararkii koobnaa ee telefishinka ayaad la socotaan daawadayaal. Markaana wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya xildhibaan Xasan Maxamed Cabdi Amar dambe ayaa xafiiskiisa ku qaabilay mas-uuliyiin ka socotay safaaradda dowladda Britain ee Soomaaliya u qaabilsan. Wasiirka difaaca xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa mas-uuliyiinta kala hadlay kor u qaadinta shaqaalaha wasaaradda iyo weliba saraakiisha ciidamada xoogga dalka. Mas-uuliyiinta ka socotay safaaradda UK ee Soomaaliya ayaa wasiirka difaaca dalka u soo bandhigay aragti ku aadan muhiimadda ay leedahay ka hortagga askareynta caruurta, iyagoona ballan qaaday in tababarro kor loogu qaadayo aqoonta saraakiisha ciidamada xoogga dalka iyo shaqaalaha wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ay bixin doonaan. Dowladda Ingiriiska ayaa ka mid ah wadamada ka taageera Soomaaliya dhinacyada amniga, dhaqaalaha, iyo dib u dhiska iyo horumarinta hannaanka dowliga ah ee dalka. Wasiirka wasaaradda warfaafinta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Ugaas Xasan Cabdi Maxamed, ayaa beeniyey war ka soo yeeray qaar ka mid ah murashaxiinta maamulkaasi oo sheegayay in markaasi khalqal siyaasadeed uu ka jiro maamulkaasi. Wasiirka warfaafinta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ka dhawaajiyey in aanan waxba ka jirin arrimahaasi, wax khalqal dastuuri ah amaba siyaasadeed uusan ka jirin maamulka Koonfur Galbeed. Waxa kale uu sheegay wasiirka in guddoomiyaha baarlamaanka maamulkaasi uu yahay siyaasiyaha madaxweynaha maamulkaasi Koonfur Galbeed ilaa iyo laga soo dooranayo madaxweyne cusub, taasina ay tahay buu yiri mid ku taala dastuurka maamulkaasi Koonfur Galbeed Soomaaliya. Arrinta dhahayso khalqal dastuuriya ayaa ka jira Koonfur Galbeed Soomaaliya, wax khalqal dastuuriya la yiraahdo ka jira gobolada Koonfur Galbeed, gaar ahaana magaalada Baydhabo oo maanta doorasho laysu diyaarinayo. Ma jiraan saad ogtahayba madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Mudane Sharif Xasan Shaqaadaar wuxuu iska casilay November 7, 2018 buu xilka isaga tagay, isagoo si rasmiana ugu wareejiyay kusimaha madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya ahna guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Mudane Cabdiqaadir Shariif Shaqnaamaye inuu sii daadihiyo xilka kubeelgaarka inta laga soo dooranayo madaxweyne cusub. Kadib markii uu dhamaaday xilligii madaxweynaha, waa uga tegay kusimaha muddo 10 cisho ahayd si uusan political vacuum u abuurmin fariistay markiiba guddiga joogtada ee baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxayna si rasmi ah ugu kordhiyeen 19 doorashada inta laga gaarayo in kusimaha madaxweynaha uu sii ahaado Mudane Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maye. Marka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay leedahay dastuur iyo baarlamaan shaqeeyo oo dee aayaha reer Koonfur Galbeed Soomaaliya aad u yaqaano halka ay dhigayaan. Marka wax khalkhal dastuuriya oo guud ahaanba ka jira ma laha. Wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo dib u dhiska xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Cabdifataax Maxamed Ibraahim Geesey oo ku sugan dalka Turkiga ayaa la kulmay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Turkiga, waxayna ka wada hadleen arrimaha iskaashiga labada dhinac. Wasiir Cabdifataax ayaa kulan la qaatay wasiirka magaaleynta iyo deegaameynta Turkiga Maxamed Amiin, waxa ayna si gaar ah ugu wada hadleen mashruuca Turkiga uu u ballanqaaday Soomaaliya ee dhismaha 10,000 ee guri. Gabagabadii wararkayna aynu isla soo gaarnay ka hor intaanan ka bixin, bal aynu eegno wararka kale ee ka baxsan Soomaalida ee la xiriira caalamka, isla markaasina ku jira wararkayna maanta. Dowladda Shiinaha ayaa ka jawaabtay xarig ay u geysatay Kanada madaxa shirkadda Huawei. Dowladda Shiinaha ayaa hanjabaad kulul u jeedisay xukuumadda Toronto, isla markaasina waxa ay sheegtay in cawaaqib xun ay kala kulmi doonto haddii aanan la sii daynin madaxa shirkadda Huawei. Wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee Shiinaha ayaa u yeeray safiirka Kanada u fadhiya Shiinaha si uu ugu gudbiyo cabasho adag, waxaa sidaasi lagu sheegay bayaan ay dowladda Shiinaha soo saartay. Madaxa shirkadda Huawei Mr. Meng ayaa jimcihii la horkeenay maxkamad ku taalla Kanada, balse ilaa iyo Isniinta ayaa dib loo dhigay go'aanka maxkamadda. Sabtidii la soo dhaafay ayaa la xiray Mr. Meng kadib markii ay dowladda Maraykanka codsatay in la xiro. Xariga madaxa shirkadda Huawei ayaa waxa uu Maraykanka iyo Shiinaha ka dhexdheliyay xiisad siyaasadeed. Labada dal ayaa horey isugu hayay arrimo la xiriira ganacsiga iyo weliba canshuuraha alaabaha labada dal loo kala dhoofiyo. Guddahana daawadayaal, wararkii koobnaa ee telefishinka Soomaaliya Kebel kala socoteen qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey. Anigu Cabdiqaadir Cumar Cabdilafiidka ayaan idiin waramayay, waxaasan naga xasuusa in ciddii uu wararkeennu seegay iyo dib kaga heli karaan bogoga aan ku leenahay baraha bulshada sida Facebook, YouTube, Twitter-ka iyo weliba bogeyna online-ka ee Soomaali Kebel.tv. Tan intaa kulmi doona warkankan xiga, si nabadgelyo.